maxaynu ku ogaan karnaa qorshaha la fashiliyay ee isbaahaysiga huwantu ay kala hayeen gobolka Sanaag sida ay la doonayaan kacdoonkii magaalada Laascaanood oo kale ama dagaalmo ka qarxi kara magaalada Ceeri Gaabo maxay tahay digniinta kama dambaysta ah ee la siiyay beelaha Warsangeli iyo dhulbaxante 48 qof oo xukun maxkamadeed ku dhacay kadib markii ay rabshada ka dhex sameeyeen magaalada Ceeri Gaabo maxaa xigi doona moogtahay qaladka uu ku kacay qaadigii dhalinyaradaasi xukunka ku riday oo ka soo jeeda bariga fog ee Sanaag warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi isku daygii labaad oo ay isbaahaysiga huwantu ku doonayeen gobolka Sanaag inay kaga sameeyaan kacdoonno abaabulan oo la mid ah kuwii ka dhacay magaalada Laascaano oo bilowgii intii aanay isku dhicin ciidan beeleedyadii abaabulaa iyo sidoo oo kale ciidamada militariga ah ee Soomaaliland ayaa lagu fashiliyey magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag kadib markii la soo abaabulay dhalinyaro tiro badan oo laga soo qabtay 48 qof kuwaasi oo sitay ama ruxayay maryo uu ku jiro calanka buluuga ah ee Soomaaliya magaalo facweyn marar badanna ay heshiisyo ka sameeyeen beelaha wada dega weeye Ceeri Gaabo mana aha marka taariikhdeeda loo gundadego mid ay si fudud cid gaari ugu adeegan karayso haddaba maxaa ku kalifaya xulufada bariga Sool inay isku dayaan kacdoonno kuwii Laascaanood oo kale ah magaalada Ceeri Gaabo inay ka sameeyaan sidii dhowaan uu daah ka rugay codsir ah oo dibadda uga soo baxay garaad jaamac garaad Ismaaciil waxaa jirta xaalad adag oo ay marti gelinayaan ciidan beeleedyada ku sugan magaalada Laascaanood ee difaaciye deegaankan ayaana labadii degmo ee uu majoritiga ku ahaa haatan gacanta ku haya oo kala ah Taleexyo Laascaanood labadan degmo ayaa ah kuwa qallalan oo aan lahayn wax soo saar intaanay go'doonka ganacsi iyo kan dhaqaale gelin ayaa dekeda waxa uu ahaa birbira iyo boosaaso intii ay ciidamada militariga fooda iskula jireen ayaa waxa ay wax kala soo degi jireen dekeda boosaaso iyadoo ay sida ahayd maadaama uu damacyo kala duwan ay ku hirdamayaan deegaanka kan waxaa xurguf siyaasadeed ay soo kala dhex gashay garaadada iyo sidoo oo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Dani taasi oo ciriiri ka dhigtay saanadii military iyo safarkii ay kala soo degayeen dekedda Boosaaso birbirana ma iman karaan oo dhinaca Soomaaliland waxa ay kaga jiraan xulufada bariga Sool Godon weliba intaasi waxa dheer ciidamada nabadgelyada iyo kuwa sirdoonka ee Soomaaliland oo kor u qaaday ilaalinta badeecad kasta oo u gudbaysa labadan degmo ee ay haatan gacanta ku hayso jabhadu tanina waxa ay sababtay inay isbaahaysigu ka fikiraan meel ay deked ka helaan ay iyagu wax kala soo degaan iyagoo xora waxaana ugu soo dhawaaday gobolka Sanaag oo deris la ah gobolka Sool waana sababta ugu weynee ay haatan qalalaasaha soo noqnoqonaya uga sameynayaan magaalada Ceeri Gaabo hase yeeshee labadan gobol ee isku xiga ayaa kala waayo duwan oo aan isku mid ahayn labadan degmo oo ay u ahaayeen majority xulufada bariga Sool ayay haatan gacanta ku hayaan hase yeeshee meel kale oo lala wadaago ayaanay gacanta ku dhigi karin kana taagi karin marada ay ku sameeyeen faraska iyo qayb ka mid ah calanka Soomaaliya isku dayo tiro badan oo isdaba jooga ayay ka sameeyeen gobolka Sanaag waxaana ka mid ahaa inay isku diraan beelaha halkaasi wada dega oo marka ay isku jeestaan ay jaaniskaasi ka faa'iideystaan iyo inay sameeyaan kacdoonno kala duwan oo ay isugu dhacaan ciidamada nabadgelyada iyo dadka shacabka ah isku daygii ugu dambeeyey oo fashilmay toddobaadkan aynu ku guda jirno ayaa waxaa loo soo qabtay 48 dhalinyaro ah oo calaamantaasi sitay inkasta oo qaadigii xukumeeyay uu ka soo jeeday deegaamada bariga fog ee Sanaag inkasta oo dhalinyarada tan lagu riday 2 sano iyo sanad xarig ah hase yeeshee qaadiga ayaa markii uu warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay inay siteen calanka maakhiristay oo aan laga aqoonsanayn Soomaaliland maadaama oo uu mas-uul maxkamadaha Soomaaliland ka shaqeeya yahayna qodobkaasi ayaa meel ka dhac ku ahaa qaranimada iyo qadiyadda Soomaaliland si kastoo yahaataba dhalinyarada tan ayaa jeelka loo dheereeyay maadaama oo ay sameeyeen rabshado ka dhan ah nabadgelyada iyo deganaanshaha magaalada Ceeri Gaabo ayna isku dhaceen ciidamada booliska ee nabadgelyada magaaladaasi gacanta ku haya waa magaalo xarun u ah gobolka awoweyaasha waxaana lagu wada degan yahay heshiis ay ku wada qanacsan yihiin 4 beerood ee ay kulmiso magaalada tani odayaasha iyo waxgaradka deegaamada ay dhalinyaradani ka soo jeeday oo sida warbaahinta xogogaal ilo wareedyo xogogaal iyo xaqiijiye loo yeeray waxaa la siiyay digniin kama dambaysa oo ay magaaladaasi nabadgelyo ku deganaanayaan ama iskaga guurayaan
مادام اي مرار بدن جبيين هشيسكي اي بيلاها قبل كساناق وددگا سمايستين مركي لغسو دوغي علاده اي حاتن لغو وددگيه اسباهي سيگا كدن کا جريتان کا سومالي لان تلابده تن حكته او ديار سنايا انان اي مغالا دا عيري قابو ايو قبل كساناق هما چيگا كدين سي ايو غالان هدف کا ايليه ينو اح ان اي وددي لاس عانود مدلم دا عيري قابن عكتا سارتو بلسه تاسي ايا او موغطر يا مالميد ما داما او مغالا دان آني مچورتي اوهين وحي ورره كسو كرنان اوحاين وكسو قادن دونا وربحينه النسو آدن